وزير الدولة أريمها دبدة دلك هندي أي سو قاري مقالة مقدش كل ما نوح ولا شيء مسؤولين تقص الرئيس مامل كدولة فدرال كي الصومال كل ما داس وحال الشجعين كجوضة هاللين لوضع لنا حرير كود حياة دلك هندي أي صومال أو دوانت قدم يسي دب أصونا ولا ناي وربحنتا وحا مقالة مقدش نقص ديرتي هبة محمد نور kulan ay wada yeesheen wasiir dowladaha arrimaha dibadda ee dowladda Hindiya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya kulanka oo saxaafadda dibajoog ay ka ahayd ayaa markuu soo gabagabobay waxa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdisalaam Cumar Halley kaa sheegay in kulanka ay wada qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir dowladaha arrimaha dibadda ee dowladda Hindiya ay kaga wada hadleen arrimo fara badan oo ugu horreysa sidii dib ay ugu soo celin lahaayeen xiriirka dalka Soomaaliya iyo Hindiya u dhexeeyay sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan waxbarashada caafimaadka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ugu dambeyntii wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaam Cumar Halley ayaa waxa uu sheegay in ay soo gudbiyeen dowladda Hindiya casuumaad ay u fidiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya isla markaana uu ka gudoomay madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay danaha labada wadan ka dhexeeya waxaan ka wada hadalnay sidii loo soo celin lahaa xiriirkii dheeraa ee taariikhda lahaa ee Soomaaliya iyo Hindiya ka dhexeeyay waxaan ka wada hadalnay in aad aan iskaga caawiyo xagga dhaqaalaha xagga mujtamaca xagga tacliinta iyo dhinaca walba waxaa kaloo ka hadalnay sidii casuumad uu keenay casuumadana wuxuu ka keenay prime minister Modi oo lagu casumayo madaxweynaha iyo anigaba laakiin khaasatan madaxweynaha lagu casumayo shirka ka dhici doono october india india africa summit la yidhaaho madaxweynuhuna uu ka aqbalay shirka waxaan ka filaynaa in waxyaabo badani ka soo baxaan oo dad uu ku jirto dadka soomaalida waxaa kaloo ka hadalnay dad 120 dan oo ku xiran waddanka india iyo sidii waddankooda loogu soo celin lahaa oo ku weyn dambi loo haysta ee dambiga galay ay jeelasha soomaaliya ku dhammaysan lahaayeen oo dadka faamiliyadooda ay usoo dhawaan lahayen hiba maxamed nuur tv ga iyo idaacadda dowladda puntland xafiiska magaalada muqdisho